Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelkayga Maryan Teaching Channel, magacaygu waa Maryama. Maanta waxaan soo gelinayaa grammarkeena paper-ka chapter-ka 4 unit 8. Qaybta dalbiga ayaa ka baranaynaa, sarf filler oo hore u soo qaadanay ayaa noo soconaya, markichina baranaynaa iyo masichin maksure. Sarf filler-ka waa a beegana, sida sarf filler oo maktansa iyo masina raman aan baranaynaa. Sidoo kale je waxaan ku baranaynaa raman as bile sapile sepile waxaan ku baranaynaa insha allah. So maanta waxaan baranaynaa makichin, makichin baan baranaynaa kaliya, iyo masichin intaan labadaan xabo. So unitka afaraad dilbilgisaha, buuggan dilbilgisaha bisaa ka dhigana, because casharada dhan haddaan dhawaa soo gelinayaa waqti badan ay cunaysaa. So I hope inaad ujeedin. Sarfiler hore aan soo qaadanay, bu sarfiler yüklemini gerçekleşme amacının gösteren yan cümleleri oluşturur. Yani waxaa loola jeedaa si looga dabeeyo waxa aad doonaysid, purpose-ka aad doonaysid si aad uga dabeysid ayay tustaa. Yani si masala haddaan ku dhaho haddii aad doonayso inaad baabuur soo iibsato, waa inaad dayn soo qaadato. Aynu inaad lacag haynin waa ku ogahay, waan ku aqaana. Soo haddii aad dayn doonaysid, haddii aad gaari doonaysid, waa inaad lacag soo deynsataa, bangiga lacag soo deynsataa. Soo marka shay u aragto inaad rumaysid ama aad doonaysid, yacnaha si aad uga dhabaysid ayuu ugu tusayaa. Soo laba mid aa jirto, marka fiil lagu dar makichin iyo fiil lagu dara ma iyoliki ichin ka bacdi, iyliga kaa lagu daraa ka bacdi ichin. Soo labadoodan waxa kala bedelay waa arkina. Marka fiil lagu dara mark ichinka, yani waxaa la dhahaa amach, waa amach ama. Soo mark ichin waa yani waa wax oo genaal oo dadka dhan loo isticmaali karo. Sidoo kale waa amach, yani waxaad doonaysa inaad samayso amachkaaga, rabitaankaaga ayay noqonaysaa. Ama tarjiitmeed, tarjiitmeed yani door bidid, waxaad door biday. Sidoo kaleeto tanna waa lahaanshaha ku jirto, ayadoo lahaansha leh. Soo orne kadi goydan taksime gitmek ichin, si aa kadi goy uga soo tagta oo taksi maxaa fadal loh aadu aadi darteeda. Onje marka hore fabura waa inaad doon raacda, sonra kabacdi fenocularle binmanis lazim, kabacdi fenocularle bahalka la dhaho waa inaad soo raacda si aad u imaatid. Aad kadi goy iyo taksim si aad uga soo tagtid waa general somaha. So fenocular waxaa la dhahaa tareenka dhulka hoostiisa mara, dhulka hoostiisa tareenka mara ayaa fenocular la dhahaa, fenocular. Fabura waa doonta, doonta caadiga badda. So maxaa dhahda kadi goydan taksime, si kadi goy aad uga soo tagtid oo taksim aad u aadid, gitmek ichin si aad u aadid. Onje marka hore fabura waa inaa soo raacda, sonra kabacdida fenocularla binmanis laazim, kabacdina waxaa laazim ah ama ku waajib inaa soo raacdid fenocular. So waa general, yani general loo isticmaalo. Nambarka labaad yurdishina surun yashamamanis ichin listadaki bilgilerine hasilamanis laazim, yani si aadan yurdishin waxaa la dhahaa abroad ama outside wadankaaga, wadan dibadiisa ah, wadankaaga ahayn dabada. So yurdishinda surun, surun waa problem, yani surun yashamamanis, si aadan problem ama dhibaato ugula noolaanin, ugala kulmin ichin, siaad uga kulmin darteeda. Listadaki bilgilari, listiga bilgilari ku qoran, bilgilari waa documenti hasir lamaanis laasim, waa inaad diyaarsataa, yani listiga bilg maxaa ladhahaa documentiyada ku qoran waa inaad diyaarsataa. Masala haddii leaf certificate lagaa rabo, result paper lagaa rabo, certificate already. So yurdishinda waa abroad ama outside wadankaaga, wadan banaanka. So kan maxaan isticmaalnay ichin, yani yashamanis maxaa isticmaalnay, kana isticmaalna labaad yashamanis, because lahaanshaha ku jirto. Laba ma aa isticmaalnay yashama, labadaa ma, mid waa olumsus, midda kalena waa midda caadiga ah. So olumsus ku daray. So si aadan problem dibadda ugala kulmin ama ugu noolaanin, waa inaad documentiyadaada oo listiga ku jira diyaarsataa. Nambarka labaad, yani kan lahaanshaha ku jirto, kii hore wuxuu ahaa qof qaasima sheegin, yani general ahaa kan, laakiin sana lagula hadlaa ama sis.
Öğretmen macalinka konuyu iyi anlamamız için macalinka si casharka aan si wanaagsan u fahanno. Her gün maalin kasta u defler feriyor u bixiyaa homework ama cashar xaafad lagu soo shaqeeya layli. So öğretmen macalinka konuyu konuyu yani waa topika konuyu iyi anlamamis için si aan aad ugu fahanno si wanaagsan ugu fahanno her gün maalin kasta u defler feriyor so en anlamamız için yani vatan labat olan şahala fiil ma ili kibkos ma misa kujurta peace lakin kuwa kale mek en qanasa yani kishay ku kujurta ama mak kan labat sana yardım itmek için si an adiga ku caawiya sana yardım itmek için si an adiga ku caawiya naya babilere maxan samayn kara naya babilere maxan samayn kara si an ku caawiyo so waayadana vatan labatan kuwaad yani fiil mak den için wa general wa tarjeed me and so wax adag maaha masala haddii hal example in siyo xana qirta ya xana kara sadqli wa sadqli wax dad kan ka dhaxay caafimaadka somaha so wa dad kan wax ka dhaxay caafimaadka sadqli ha kali kara and si aad u noqoto qof caafimaad qaba caafimaad sadqli olmak için için istemalayan için waxaan dhihi karaa madala her gun maalin kasta her gun 2 liter su içmeniz lazım ama içmen gerekiyor içmeniz lazım içmen gerekiyor wax kasta waa dhihi karaa yani wax problem maa ama ichmelisinis so waa general sumaha waa wax general advice yani si aa u noqoto so maxaan dhahayaa masala university ama jaamacad sumaha university so university hubmaste ka kasamayto university okumak si aan u barto jaamacad okumak ichin waxaan dhihi karaa turkiya galdin waxaa imaaday wadanka turkiga si aan jaamacad u barto ayaa wadanka turkiga imaaday turkiya galdin si aan jaamacad u barto ayaan imaaday wadanka turkiga soo waa sidaas maxayta wax uusa soo adag maaha masala kan kale nextiga waxaan dhihi karaa uzul waa murug yani uzul mamen diid maan galiyay uzul mamen yani lama ma hadaa rabto inuu musuusa ku jirto uzul mamen ichin si aadan u murugin yani ama aadan qof murugsan u noqonin uzul mamen ichin ama ben adı kara ben uzun mamam için siyanın en mahiyatı anan umur gönün bana ve anik bana resmi yakadı kırta adı kara bana şarkı ve his söylüyor ama his o yakadı afgan söylüyor siyanın umur gönün dertiyle his ayı yakadı kim bilmiyoruz so waa sidaas wax adag maaha so hub inaa fahantay su-aalahana ka shaqaynana marka ashadegi boshluglar or neglar deki gebi duldulani maa u buuxino sarikli olmaad duseenli exercises yab malisin exerciska caadiga yani exercis waa exerciska caadiga haysidaan u qoreyn so sarikli olmaa kichin si aa u noqoto ama sarikli ol olmak yani kanısına sağlıklı olmak için düzenli egzersiz yapmalısın. Siyad onu kuttu yani what general advice.
general advice يعني قف قاسة معهم. سو محين قنسة next day أنتقنا سمحين غنسا all marketing all marketing because what general advice وحبوت يعني انا عاف ما ده شان عادي كوفي عادة يعني واه تارجيد ميك اركن كاك اركن يطمان لازم دي سياد او قاعد حل هورا وانا تحل هورا ساحتا يعني حل ليه ده ساحة تحل هورا مكاع سو اركن وآليا اركن كاك سياد او قاعد حل هورا اركن يطمان لازم وانا تحل هورا تشيفتا سياد حل هورا وصوك على سمحين غنسا زان سمها سان سو كو استعمالنا كان لبعض وكشي اكي غالي قصلا هاي شوك جوشت اوكي سو محن ده هيا كاكمان اركان كاكمان اتشين اتشين سيادو قاعد حيلة هورا كاكمان اتشين اركان يتمان لازم وانا حيلة هورا ساحة تا كاكمان واسوك عطان يتمان واساحة شو uç sesinle gel önce işlerimi bitirmem lazım sok ya hala aniga of aniga hala pen her kana kadar nasıl sok ya hala vakana amrka so önce işlerimi bitirmem lazım si an ini rao wa ina shaqoyin kayga marka hore dhameysta önce marka hore işlerimi shaqoyin kayga bitirmem lazım wa ina shaqoyin kayga dhameysta si an ini rao so maxay noqonaysa si ini raaben galman galman için gelmem için kalman için yani ini rao maxan sameynaya önce marka hore işlerimi bitirmem lazım wa ina shaqooyinka dhamaysta so sisinle gelmem için yani ini raa dartela okay dad herkesin qof kasta toplan toplan biraz daha bekleyelim herkesin toplamak ve arorun ama tak toplamak toplanmak so herkesin of volbo toplan biraz daha bekleyin biraz daha bekleyin hokay ve ina sukna bekleyin peace bekleyin so herkesin of volbo su u imado yani toplam toplan su imado so herkesin halkan la shaka arkas marka herkesin toplaması herkesi toplaması sumanda toplan ması için toplanması için biraz bekleyin biraz daha bekleyelim hukasukma 5 okulda skulka ye unto ye ve yemek unto de yani ve filki sana bir sandviç hazırlayayım yani si ad skulka en sana bir sandwich adiga ayaan bir sandwich hasirlayayim ayaan waxaan ku diyaarinayaa in sandwich ka aanu taqaanay suma sandwich kida la sameeyo aan ku diyaarinayaa so si aad iskuul ku gudinti so maxaan dhahay ukul da yameek ichin sana bir sandwich hasirlayayim so yameek ichin aan dhahay marka ukul da yameek ichin si aad iskuul ku gudinti tarjiit mid yani yameek ichin okulda yemek için madda fiil hayya meq qutaran yemek için sana bir sandviç hazırlayayım waxa ku diyaarna hab sandviç alta hasta ol her gün meyve ve sebze yiyorum hasta ol hanun her gün maalin kasta meyve ve sebze yiyorum so marka diidme yine diidme ay waxa kul fahmisa jumlada so hanun hadu mesh imaada maalin kasta waxaan cunaa qudaar iyo yani fruits iyo qudaar meyve wa fruitska and sabsana wa qudaarta yani vegetableska so qudaar aan cunaa maalin kasta si aanan u xanuunsan noqono so ma hasta all mama kitchen ama all mama kitchen so hasta all mama kitchen because hasta di ma to qudaar ma shi ma to did ma imana so all mama hasta so hasta all mama kitchen hasta all mama kitchen si aanan u xanuunsan hasta all mama kitchen hasta olmak için adan da kabar hasta olmak için si aan xanuunsada maalin kasta qudaar iyo waxaan cunaa fruits iyo vegetables run ma noqon asa jumlada samay okay yadi sinin uzul sinin uzul yani adiga murugtaada uzul uzul wa murug uzul meek wa murug her şey yaparin
wax walba waan kuu qabanaya, wax walba heer shay ya bari waan kuu samaynaya wax walba. So sinin udhul so si aan kaaga murjiyo ma noqona, si aad u murugto wax walba samaynaya ma noqonayso, ma waxay noqonaysaa si aadan u murugin, si aadan u murugin sinin. Soo lahaanshaha meeshaan taalo meg ma imaanayso. So maxaan dhahayaa uzulmamenichin, si aadan u murugin. Uzulme waa diidmadi, men ichin si aadan u murugin ama aadan u murugoon sana her şey yaparım. Wax walba waan kuu samaynaya si aadan umur goon yani. So hadda dhahda ka waran si aad umurugto umurugoota yani wax walba kuu samaynaya ma noqonayso, ma ila qof wax walba kuu qabana ma umurugoonaysid. So qaybtan kale idinkuma wareerinaya, intana kusoo gabagabaynaya, saacadan idinkuma dheereynaya insha allah. I hope inaa ujeedin cashirka oo aan iska akrinaynin. So marka dilbil kasihani dot a cipher eli 6 waa kanaha eli 6 marka waa kaasaa cashirkeena maanta intaas uu ka eg yahay. I hope inaa fahanteen. Maxaan baranay mark kitchen iyo mark oo iliga eki lahaansha lagu daray oo asna ichina markastaba ama si aad sidaas u noqotid, si aad dhakhtar u noqotid, waa inaad aad heshaa medicine soma, si aad turku imaatid waa inaad fiisa heshaa. So waa sidaas un insha allah. So adinkana try gareya insha allah. Ahob inaad fahmi doontiin, waxaa fahmi weysan hoos ay kusoo qori kartiin, mitale tusaale kumantiga ay ugu reebi kartiin, soora cashirka hadaa aad kala soo daahay laftarka b c aska arday aska aska dareemi kartiin. Qofka buug u baahan hoosa linkiga dhigaa wuu degsan karaa. Cashir kasta hoostiisa linkiga yaala, yani video kasta. Tan kale waa idin shaqaynaa ninkana ila shaqeeyade liketa subscribeta hal inta ka arko shaqo wacan insha allah. Ugu maasintiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kushmaku sare.